madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya xasan <mimitation> sheekh maxamuud oo xafiiska amniga qaranka ee xarunta madaxtooyada villa soomaaliya kula shiray guddiga qaran ee la dagaalanka lacagdhaqida iyo ka hortagga maalgelinta argagixisada ayaa guddiga la wadaagay muhiimadda ay qaranka soomaaliyeed u leeyihiin xilligan adag oo dowladda soomaaliyeed dagaal adag kula jirto kooxda al-shabaab guddiga ayaa madaxweynaha soomaaliya la wadaagay warbixinno ku saabsan hannaankooda shaqo guulaha laga gaaray xakameynta ilaha dhaqaale ee al-shabaab iyo qorshayaasha cusub ee lagu wajahayo xeeladaha dhaqaale abuurka argagixisada iyagoo oo soo bandhigay shakhsiyaad ka tirsan al-shabaab oo lagu soo rogayo cunaqabateen dhaqaale madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa dul istaagay muhiimadda dagaalka ka dhanka ah dhaqaalaha ee argagixisada u leeyahay cidribtirka al-shabaab iyo nabad ku soo dabaalidda dalka isagoo oo faray mas-uuliyiinta ku mid aysan guddigan in la dardergeliyo qorshayaasha burburinta ilaha dhaqaale ee dagaalamayaasha al-shabaab iyo cirhibtirka khataraha maaliyadeed ee dalka gaar ahaan lacagdhaqidda dowladda federaalk soomaaliya ayaa horey u sheegtay in si buuxda uu la wareegi doonto hanti kasta oo lala xihiiriyo kooxaha argagixisada isla markaasina xayiraad safar مرة يكسر سعيد كاستا كستا وحرير للا لعق دقيستا ما الشباب بيل كيجيو ها إيش أطري إسبتالا ما جالد سومالي سودانيس كو بس الله أكبر ورمي ما قات بيلان لاميل أركاي أبا متيا ثربتا مسات تبلل الله إله حبا الله بين سومالي سودانيس سومالي سودانيس هوس إس إس إتش بريمير كو